halkani waa horseed Funny Media. Fadlanba wada hadii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe ino saar, furo gambareelka si muuqaal xiiso badan ay ku soo garaan. Mahadsanid. Maxaad kala socotaa xidigaha Bollywood-ka kuwaasi oo iska diiday inay ka qayb galaan arooska jilaaga caanka ah ee Faaruun Dhawan? Hadaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal meel kasto aad joogtaan. Xidigaha Bollywood-ka kuwaasi oo iska diiday inay ka qayb galaan xafladdii arooska ee jilaaga caanka ah ee da'da yar Faaruun Dhawan ayaan idinku soo gudbinaynaa. Waa marka koowaad ee jilaaga Shaaruuqan SRK waxaa lagu casuumay xafladda xidigan da'da yar ee Faaruun, waxaana wararku ay sheegayaan in uu ka qayb gali waayo xafladda maadaama warbixinada ay soo jeediyeen casuumaddii loo diray aktarka in ay markaasi u socoto filmka lagu magacaabo Batan duubitaankiisa, saas darteedna uu ka qayb gali karaynin. Waa labaade Aaliya Bhatt. Aaliya Bhatt iyo Faaruun waa laba saaxiibo oo aad isugu wanaagsan, filimaanna fiifiican isla jiray. Hase ahaatee atriishada kama soo muuqalin xafladdii aktarka. Wararka qaar waxay sheegayaan in markaa lagu casuumin xafladda, balse wararka qaar ee kale waxay ku darayaan in la casuumay oo iyadu iman weyday. Saddex, Sharada Kapoor waa mid ka mid a saaxiibada ugu sii wanaagsan dhanka shirkadda Bollywood-ka ee Faaruun. Sharada kama soo qayb gelin xafladda arooska, sidoo kale warbixinta waxay sheegaysaa in liiska martida lagu casuumay ay ahaayeen kuwo ku xadidan ilaa iyo 40 qof, aktaraduna sidaa darteed aanu casuumin jilaaga Faaruun Dhawan. Afar, Amitabh Bachchan aad ayaa loola yaabayaa in la ogaado waxaan ku saabsanayn xubnihii qoys ee iyagu qaybta ka ahaa, balse marka laga tago dhacdadii cajiibka ee Faaruun Dhawan xafladda arooskeeda, waxaa la warinayaa in xubnaha qoyskaasi ay iyagu lagu casuumay in ay ka soo qayb galaan waa qoyska Bachchan Family la yiraahdo, balse iman waayeen. Kareena Kapoor ayaa shanaa soo galaysa, ma aysan ka soo qayb gelin marka loo eego Peebo aktarada lagu naanayso, iyo sidoo kale saygeeda Saif, kuwaasi oo iyagu diiday inay ka soo qayb galaan xafladda cajiibka ee Faaruun iyo Natasha. Anushka Sharma ayaa lixaad ah, atriishadan iyadu waxa ayba tahay mid markaasi aad ugu nuureysa xafladda arooska Ali Bog, laakiin sidaasi ay tahay Faaruun ma uusan ku casuumin gabadha atriishada ka ah filmka Zayd Daaga arooskiisa. Toddobaad, Sidaad Malhotra. Marka Faaruun markaa la eego magaca My Name is Khan iyo sidoo kale Zoo TV, Sidaad Malhotra waxa ay wadaagaan jaceyl aad u ballaaran isaga iyo labadooda marka loo eego, waxaana uu ka mid ahaan waayey jilayaashii ka soo qayb galay xafladda saaxiibkiisa maadaama coronavirus uu jiray. Sanam Kapoor ayaa sideedaad ah, waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow Faaruun Dhawan. Sanam Kapoor laguma arag xafladdii Ali Bog ee arooska Faaruun Dhawan. Ugu dambeyn, Anil Kapoor sida wararku ay sheegayaan waxaa aktarka innaba caadiga ahayn lagu casuumay xafladda weliba qoyska caruuska, hase ahaatee uu ka soo muuqan waayey iyadoo mid ka mid warbaahinaduna ay caddeysay in Anil Kapoor aan lagu casuumin qoyskiisa marka loo eego xafladdaasi aroos. Kuwaasi waxay ahaayeen jilayaashii iska diiday inay ka soo qayb galaan xafladda arooska ee Faaruun Dhawan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna. Sidoo kale daawaday subscribe saaro janaalkeenna Horseed Funny Media. Waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaalo aad aad ugu bogto. Waad ku mahadsan tahay.